قدوميها قبل كبنادر أنا دوق مقدشو يوسف حسين جمعالي ولها اللي يقار كمي دا بلشادة كل رقن قبل كبنادر أيا كل دار دارمي إن أي قيب كان نقدان كعدون ككردن كأورر الشباب إيه كسعوني قيب كمي دا قبل دا دالك قدوميها أيا سيدو كلا شعب كل رقن قبل كان بنادر الشيء إن يهين كوا أقوب بدن إيه سو قارتو نباتوينك الشباب أي كيستان مقالة مقدشو waxa uu sheegay in looga baahan yahay inay la shaqeeyaan laamaha amaanka si looga hortago dhibaatooyinka al-shabaab ay ka geysanayaan magaalada muqdisho waa sida uu hadalka u dhigay yuusuf xuseen jimcaale gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho oo si hadlay ayaa sheegay in ururka al-shabaab caruurta iyo haweenkooda ay u soo diraan magaalada muqdisho si ay uga badqabaan weerarada iyo kacdoonka ka socda gobolada dalka maadaama ay halka ku noolaan karin sidoo hadalka u dhigay isla markaana looga baahan yahay bulshada ku dhaqan gobolka banaadir inay la soo wadaagaan laamaha ammaanka si looga hortago buu yiri dhibaatooyinka ay suuragalka tahay in laga dhexmaleeyo magaalada muqdisho ee caasimada dalka hadalkan ayuu gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho ka jeediyay munaasabad lagu daafuray kulan dadweyne oo ay shacabka gobolka banaadir ku taageerayeen kacdoonka shacabka iyo midka ciidamada qalabka sida ee ka soconaya gobolada dalka kaasi oo dalka looga saarayo ururka al-shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin waxyaabaha dhacaya runtii oo in muddo ah ka dhacaya magaaladan muqdisho ee baabuur waaweyn oo candhamidilayaal ah ama kuwo kale wixii bir ah inta lagu soo aruuriyo lasoo dhex dhigaayo bulshada soomaaliyeed lasoo dhex dhigaayo ee maalin kastaba wiilkayna iyo gabadhayna ee aabbeen iyo hooyadan ay ku dhimanaysa waa arkaysiin marka haddee maalin kasta inaan hoos u foorarsanno oo aan dhahnay cid walba ay sugto inta laga soo gaarayo runtii waa nasiib darro waxaan marka kulankan uu buddhig u yahay kacdoonka ay bilaabeen shacabka reer hiiraan oo mar walba mudan in carabka lagu celceliyo hiiraan kacdoonka ay bilaabeen ay isaga dul qaadayaan mushkiladda raagsatay ee muddada badan soo jirtay isaga dul qaadayaan kadibna ay aadeen gobolladii kale la aaday ayaad waxaad mooddaa in dadku ay ka indha la'yihiin kana dhega la'yihiin marka waxaan rabnaa dadka indhahooda iyo dhagahooda inay arkaan cadowga naftu maalinay dhimanaysaa maalintay go'aysana caloosha hooyadaa markaad ku jirtood uurka hooyadaa ku jirtay ayaa la calaamadeeyey qofku marka uu dhasho dhalanaayo marka uu dhalanaayo qofka afar asheeyaa u qoran koo waxaa qoran ajashiisa goorta uu dhimanayaa qoran risqigiisana waa qoran yahay wuxuu cuni lahaa camalkiisana waa qoran yahay mid dhur darsaday iyo mid dhuroobeyn uu yahayna waa qoran yahay marka intii aadan bannaankaba uu soo bixin ood uurka hooyadaaba adanka soo bixin ayaa horta waktigaadi ma lahayd la qoray qof ku jecelna kuma celi karto qof ku necabna kuma dili karto haddaad dhimata ajalad u dhimanaysaa ogow ilaahayna wuxuu ihi likulli ummatin ajal qof kasto ajalay leedah faidaa jaa ajaluhum ajashooda hadday timaada qofkaasna laa yastaakhiruuna saaca walaa yastaqdimuuna lamana soo hormari karo lamana dib dhigi karo cid kastoo ruux kastoo bini aadama amba insaan ah inta uusan dhalanaa la qoro ajashiisa marka cabsidu iyo welwelka ajal kuu kordhimaayaan ajalna kaa soo dadajimaayaan geesinimaduna kuma disho fulaynimadana laguma noolaado laakiin waxaad ogaatiin ajalaa loo dhintaa Cabdiqaadir Maxamed CBA TV Muqdisho